isniinta 29 November ayaa wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayna qayb ka tahay marwada koobaad ee dalka Seynab Cabdi Macallin iyo xubno kale waxa ay waan babaxeen magaalada Dooxe ee dalka Qadar halkaas oo sida qoraal lagu baahiyay barta koowaad shaafka madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay inay uga bilaabanayso booqasho qaadan doonto muddo 2 bisho madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu martiqaad ka helay amiirka dowladda Qadar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qadar iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka carabta iyadoo madaxweynuhu inta uu halkaasi ku sugan yahay kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doono hoggaamiyeyaasha kasoo qayb galaya munaasabadda ayuu yiri agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixinayay safarka madaxweynaha farmaajo booqashadan waxa uu madaxweynaha ku wehelinayaa wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka yahay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ayaa halka garoonka diyaaraduhu ay ka duulaan kana soo degaan ee Aadan Cadda ayaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta la socday waxa ku sagootiyay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya safarka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku aaday dalka qadar ayaa ku soo beegmaya xilli soomaaliya ay cagta saartay wada doorasho isla markaana meelo badan oo ka tirsan iminka ay ka socdaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee qayb ka noqonaya baarlamaanka 12-aad ee soomaaliya dowladda qadar ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha saaxiibka sida dhowlaha soomaaliya isla markaana ka caawiya dhinacyo badan idaa rasmagne wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.